وجود در او دادك ديگان كو اي كو تلمامين هاليس او لغا قدو عرادا او كويا لديگان كا غرزبالي اي دولايد كمغدشو دادك ديگان كا ايا عباشو حوغ لأي كموجين ايا قد كان او لا تلمامي اينو هاليس كويا هاي نولاشا دادك ايو دنيا دا قد كان ايا كويا لا حافظ لغو مغا عابا حيات وحانا لشيغ اينو كالحيري ودوين كا دحمر ديگان كا دادك ديگان كا ايا كعصان ايا دولاد دحي ايو مامول كا قبل كا بنادر ان لغا دوغو قد كاسي او سيدو كلا هاليس كوا إلا ديغان سدو أغاركا هالكا أو كاقودين يهي أنوغا وضياشا ديغمدا الحياة وحان هالكان سوو نميد ومانت هالكان اتاقن نهي لباتو نلقوها يو ميشان نمان ميشان كاقودي قد دقوبي ووين وحاليس أه وحافاديه يكالاتشاري ودوينكي ودوينكي اسكو حرايي الحياة يو معاني واقوضي ودادي إلا waddanka iyo dhan waa gooy xoolaha iyo dadka iyo wax dhan halis u yihiin wiil waa ku dhintay haddi koor wax badan loo soo jeediyay nimankaas godka qoday iyo dhibaatooyinka xafadana waa yeeyeen baalka naga joojiyaan waa joojin waayeen waxna qabtana waa weynay maamulka gobolka banaadir waxaan ka codsanayna anaga ah odayaasha xafada alhayaad dhibaatooyinka la ku hayo oo indhihiina ku arkaysaan baa dacwo ka nahay in la ka qabto oo maanta waxa way halkaas aan sugu nimid marka waxaan codsanaynaa in la ka qabto dadkaas oo aad iyo aad dhibaato nagu hayo oo aad noo dulmay marka meeshan waxa way waa arkaysan waxa way wax la fiirsan kara maahan meeshan xaafadan xayaat dad iyo xoolo iyo dunyo wax kasta jooga sidaad aragtaan god weyn ayaa meeshan laga qoday waqti roobka waxa ka dhaca markii maxalla inay biib buuxsamaan dadkii iyo ciyaalkii intaasba waa markii maxalla xoolihii dib ay u keeneen marka arintaas waxa way markiino man horina waga cabanay cid wax ka qabatina malaha marka maanta waxay taagan tahay meesha ugu dambeysay wadooyinkii aan go'ay xoolihii ku baabaay ciyaalkii aan nooga dhacay maamulka gobolka banaadir iyo cid kasto arintan daneeyneysa waxaan ka codsanaynaa in arintan laga joojiyo dib bay nagu tahay oo markiino maxal dhaa wax loo dulqaado karana maaha dadkan cabanaya waa deegaanka Garsbaley gaar ahaan xaafada Xayaad ee inta u dhaxaysa Macaane dhibaato xaafadaas oo ku soo korortay oo ah god laga qoday kala gooyay dhul aan ka yareyn 1,200 oo mitir isweydaara gooyay oo isku gudbi waayeen Garsbaley iyo la kala gooyay maaragtay deegaankii ceelasha oo dhulku ugu soo fidi lahaa qaybta bari si aan isku soo gaarin waxay kala jareen dhul 2 kilometer ka badan hadda koor cabasho badan way gudubtay laakiin ilaa hadda waxba ka qabta ma hayo waxaan u cabaynaa cid kasta wax ka qaban karta meel kasta joogto oo wax ka qaban karta oo arintan maaragtay soo faragelin karta inay wax ku qabato ama aqli ama af ama xoog ama ciidan ama maamul inay tabaado wax ka qabato waxaana wax qarsoon maaha wax muuqda waa wada 20 isku xirta ceelasha iyo Garsba iyo Macaane waa gooyeen oo hadda koor hadda la rabay in la dhiso aruurinteedu taa kulintee lagu jiray oo dadka maamulka oo dhinacaas oo Macaane iyo waaxdan oo Garsbaley u xigta galbeedka oo Xayaad iskaashi laga sameyn lahaa toos u gooyeen maanta way tagtay wadada 20-ka marka dhibaatadaas deegaanka ka jirta marka waxaan wax codsanaynaa cid kasta oo wadankan maamulka ama dowladka ama cid kale ka ah cid wax ka qaban karta meeshaas iyo maaragtay dhibaatadaas ummadda ku soo fool leh inteeda badnaadna hadda dhacday dadka xoolaha lagu dulmiyey lagu baabashay wixii xoolaha la waaba ka sabreen laakiin ummadii deegaanka oo intaas oo kilometir ayaaba hadda khatar ku jirta marka waxaan codsanaynaa meesha in la yimaado wax laga qabto bal la arko sida nimankaas wax yeeleen meeshan waxaa halis loogu jiraa hanti waa dhammaatay oo wadooyinkii biyihii noo mari jiray waa go'een jidadkii gaadiidka samayn jiray waa go'ay dad hantidiisii intaan ka badan dhulaha boosaskoodii waa la cunay nin walba ugu dhulkiisa marka la dumiyo wuu iska dhaqaajay ilaa wuxuu sameeyey cid dacwooda ma yaqaan intaasoo jeera dacwoonay u tagnay hay'adaha ku shaqada leh waxba waa laga qaban waayo waxaan leenahay haddii wax qaban kara ay ka jiraan halkan hadda waxa khatar ku jira dadka naftiisii wadooyinkii gaadiidku mari jiray waa go'een qaar biyihii baa gooyay tuubankii waxa jaray beebankii bay jareen haadama dhaadheer baa ka qoran meeshan ilmihii yarka looma diri karo iskuul iyo dugsi midna looma diri karo iyaga wardiya ka hayna waxaa leenahay dowladda iyo hay'adaha kala duwan waxaa soo fargeliyeen isaga u dhaqsiyaha badan leh godkan ayaa sanado badan waxaa laga qodayaa carada waxaana la sheegayaa inuu ku fidayo xaafadaha dadku ay ku nool yihiin kuwaasi oo baqdin ka qaba inay ka barakacaan guryahooda maadaama dhulka la qodayo masaafo dheer.
زكريا أحمد موسى تي في شبيلة. كدور حرمذا بالله أنليميتد كهذه قدميس حوار سرى يقيم جبان. كشو بشان يتبان دولار أو كليا أو هل أنليميتد داتا إنترنت يكو هذا الآن كادمانين مدبلة. وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس.